jaalle ku soo dhawaada YouTube-kayga Axmed Tuwaad ku cusubta subscribe saar si barnaamij shaahda jeer halka kan aan ku soo gudbinay ku soo gaaraan hadda Facebook-iga daawanaysa YouTube-na rajaynaa la yeeyay follow inta bana soo tiraado jaalle barnaamij shaan waxaan ka hadlayna Ima Joker iyo Daahir Cabdulla Alasu ayaa si adag isu hayay arinta qabiil bay isku bedeshay barnaamij shaasi dhalinyaro ay u soo taray oo Axmed Tuwaad uu ka mid yahay dadkan Ima Joker wax ka sheegay oo tilmaamay oo video ka sameeyay maxaa ka jiray Joker wax ka sheegay halkaan ka soo galay Daahir Alasu laftigiisa talan siinaya aan ku socod markay waxa jirta in markaas dhalinyaro fara badan anigu oo ka sheekeynahay Naciima Joker oo markaa ay yiraahdeen waxba kama jiraa marka tabinayso dabadeedna sidaas buu ka yimid barnaamij inaan ka sameeyo Naciima Joker iyo wixii ka dhacay wadanka Mareykanka jaalle intaan ku sii socon markaa ugu horreysa waxaan dhageysiinayaa Naciima Joker oo wareysi laga qaadahay 2010 waa 2010kii isla markaana aan caab darteed baan bannaanka ugu bixi lahay u shaqatay ilaahay oo fiidiyoyadeedii iyo magaalada lagu iibsanayaa oo lagu daawanahay boobelada yaryar briga la watay ayaa dadku isugu diray. Now have you been able to go back to your job? No, I don't have dignity anymore. So what do you do next? I don't know. Do you can't wax sharafa bilbilad talk about the future, all the people laughing when they see my face and I feel embarrassing so. oo maqlaysa jaleel waxa ay leedahay wax sharaf ma leh magaalada oo bixi karaa dadka ay ugu wiirsanahay ayay leedahay abdestid sabto fiidiyowyadii Naciima Joker oo magaranaysa xaalad kale ku jirto iyo nooca oo magaranaysa dhalinta Mareykanka gaar ahaan Minneapolis iyo ilaa gobolka Ohio ilaa beeha meel walba la is dhaafinahay oo la kala iibsanahay wararku waxay leeyihiin Naciima Joker arintaas way ku jirtay oo fiidiyowyada raalliga ka ahayd oo wala kala iibsanahay ayada kaliya ma aha gabadh kale ku jiray laakiin ayada magaranaysa ay ugu badnayd waxa marka soo buuxay 2010 bay arintan ka dhacday arin jirtay sid mudan oo rabaa inaan la wadaago fiidiyowga waa ka waxaa la qaaday 2010 waxaa Minneapolis Somali women in la daroogeeyay oo magaranaysa ayay blackmail lagu sameeyay ay tilmaamahay waxaa xusid mudan in markaasi dhalin fara badan comment ii soo qoreen oo yiraahdeen waxaas waxba kaba jiraan dabadeedna ay ugu dhalatay in barnaamijka Naciima Joker aanu aan ka sameeyo sidaas uu ku yimid ilaa dadka kugu xiran ee commentiga inta badan qoraahi saameynta ay leeyihiin wax weyn waxaas waxba kaba jiraan markay yiraahdeen weyn u soo bandhigtay oo tiraa waa kana anuu caadiyana kama hadlo waxaan waxba ka jirin wax walba oo jira sheega sababtoo ah nin weyn oo halkan ka soo fadhiyaan sababtaas ay ugu kaantay video aan markaa ka sameeyay Naciima Joker fadhaxadeeda maxaa ka jira arintaa halka ay ka timid waxaana jirtay bariga wiil maxamed carab leena oo daba dhigtay oo arintaa ka sheekeynahay maxaa ka jira dadka soomaalida warbixin bay iga xad mooyay Naciima inaan daba galo oo aan ganaysa arinteeda soo hadal qaado ma ahayn ujeedkan waxa weeye aqoon gaar ah iyo shakhsi ah iyo waxaan isku leenahayna ma jiraan qabiil iyo waxaan ku weeraray midna ma jiraan Naciima Joker arintaa ma ku jirtay arintaan ma dhacday haa way dhacday Naciima waxa laga rabay inay qabto arintan way jirtay sidaas aan laygu sameeyay inay daraadeen weeb in karto waxa soo dhacay waxba kama jiraa bay tiri wixii loo loogyahay waxa rasuul muuntu tusateenki in Soomaali fara badani aysan ku jirin Facebook iyo YouTube sida tan ah laakiin aniga iyo Daahir fara fara badan aan ku jirnay oo aan xaaladaha iyo waxa dhacayna la socon Naciima Joker iyo Daahir hadda sidaad bay isku qabteen Daahir Calasoon waxaan qabaa in maqaamkiisa ka hoos maray Daahir fariinta u diray tahay maqaamkaada ka hoos martay aad baad u dhacaysa kuguma wanaagsana meesha aad joogto gabdho iyo dad kale oo aan la aqoonin iyo dhalinyaro iyo magaranaysa ay hadda baraha bulshada galay oo qaabka u hadlaan iyo qabiilka iyo arrimaha ku socoto tabcaani inaba wanaagsana jalaalaha barnaamijyadii lagu yaqaanay iyo Daahirkii inaad ku soo laabato in journalistaad tahay waayo badanna soo joogay aad baan u qaanahay Daahir muddo dheer isna qaanahay Daahir Cabdulla Alasu rag gudaha wadanka isla jooga isla shaqeeyay oo waxyaabo fara badan dhexmaraana Daahir waa nin wanaagsan laakiin jidka uu ku socdo ma wanaagsan Naciima Joker miyaa aan wax u dhibmaya dadka ayaa igu yiri waxba kama jiraan waxa aad Naciima ka sheegaysa sababtaas aan fiidiyowga u sameeyay mooyee waxaan Naciima ugu dal leeyahay iyo waxaan garaysa u qaba iyo aqoon gaar ah u leeyahay waxna dhex mara intaba ma sheegay ugu dambeyntii waxaan qabaa Daahir gabadh inuu ka tartiibiyo ka daayo fiidiyowyada iyo waxyaabaha uu ka sameeyay faraha uu ka qaado kalana goostaan daayadu garaweysay adoo intaas faraha laga hayo oo sida iyo xaalkaada noocaas u yahay ka gaabso gabadha tani inta aad garaweysay Daahirna uu ku socdo wax kaliya laga qaban karaa xitaa labada qofba dadku inay la xiriiraan oo Naciima Joker wixii ah garanahay la hadlaan oo yiraahdaan ka bax arrimaha hala soo hadal qaadin Daahirna aan waan la xiriiro dadka kale ee markaa ku dhow ee wax u sheegi karaa arrinta sidaan lagu dhameeyaan qaba
هويه داروده واخ كدخ لبا دودا دشاي ود ديغان او شيقان ويل ابتيسا marka dadku siyaasi isku yihiin dadku waa gacal yaa kala fogaan qabiilka iyo wax dadku ku dhacwadeen barnaamijyada xal joojiyan qaba dabcan dadka ka hadlamay oo arimaha diimaha iyo siyaasadda iyo waxan ka dhigowda waxan qabaan ciidan waxa qabo waxan xusid mudan in fiidiyowyadii aan ka diyaariyay oo dadka qaar ay ugu adeeyeen in markaasii aan ka saari doono youtube-ka dabcan facebook kuma jiraan laakiin youtube wuu ugu jiraa in ka toori doono ayada iyo dadkeedan waxaan qabaa in magaraasa dib isugu laabtaan daahirna anu dabcan waa la xiriiri doonaa wixii kale oo garasho ah inta isugu laabanno arrimaha la dejiyo ee soo jeedaan axmed tooyowi intaan dib ugu kulmi doono barnaamijka lamid waxaan ilaasaday inuu dgeliyo jaamacad.